munaasabad ballaaran oo xil ka kula kala wareeg agaasimihii hore ee guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale agaasimaha guud ee dhawaanta u soo magacaabay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland munaasabadan ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada wasiir dawladda wasaaraddaasi waxbarashada agaasimayaal gudoomiyaha ee shaqaalaha gudoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka oo qaal aqoonyahano iyo sidoo kale marti sharaf ah u tiro badan tamtenka si aad ardaydaadu u hesho ayuu sameeyay inuu kuurka u soo galo oo imtixaanada qaar ku sameeyay laakiin way suurtood weyn waxaanu ka qaadnay G4G ISDN 4G plus midan bay soo dhaqay oo iskuulka dushiisa dhigeen tiina arday baa heshay marka arrintan qishka dadaalka weyn ee ku sameeyay aad bay ugu mahadsan yihiin waxa ayaguna munaasabadan ay ka hadlay wasiir dawladda wasaaradda waxbarashada maxamed haaji aadal cilmi gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha sharma ka geelay iyo sidoo kale gudoomiyaha xafiiska imtixaanada qaranka daawud axmed faarax waxaana si isku mid ah u sii sabootiyeen agaasimihii hore ee guud ee wasaaradda waxbarashada iyadoona soo dhaweeyay agaasimaha cusub ee la soo magacaabay waxaana hadaloodi ka mid ahaa qiimeynta la qiimeynayo wasaaradda waxbarashada qiimeynayso iyo muhiimadda ay leeyihiin labada agaasimaha ee aynu xilka u kala wareejineyno professor Cabdi Cali iyo Axmed Abakar Maxamed oo dhamaanba aad iyo aad looga sheekeyay muhiimadda iyo waxa weeyaan iyo ragas aqoonta ay leeyihiin waxay tilmaamaysaa marti sharaftan faraha badan ee halkan isugu timi inaanay hore ugu badnayn in sidaas oo kale wasaaradda waxbarashada xilalka ay la kala wareegayso dadka intaa leega ay ka soo qayb galaan taasina waxay u astaan u tahay amaantii faraha badnayd ee bulshooyintii iyo mas-uuliyiintii halkan ka hadashay ay soo jeediyeen in ay tahay mid dhaba oo jirta aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay labada ninba waa laba nin oo taariikh kule runtii wasaaradda waxbarashada weliba Tacabdi Cali imika uu qoyan tahay oo dagaalkan imika ugu dambeeyay ka sheekeynay Ismaaciil waa dagaalka abaanduulihii dagaalkaas oo ahaa runtii waa lagu guuleystay marka isagana waxa uu tahay runtii farxad bay u tahay Axmed Abakarna wasaarad uu soo noqdoon asxaabtiisii oo da awalba halkana xafiis buu ku lahaa ilaa Scottkii marka laga soo bilaabo bilowgiisii wasaaradda waxbarashada xubin ka mid ah runtii isagana wasaaradiisii buu runtii ku soo noqday Abdina wuxuu tagay wasaarad qaranka uga baahday marka waxaan oran karnaa labadooda aad loogu raagi maayo waa laba aqoonyahan runtii Cabdi Caliina arrintaa qishka imika inkastoo weli diifteedina daba socoto mas-uuliyadeena haysta waxay tahay caruurtii bay naga adkaatay ilaa yoomina haada biliiskii caruurtu way seeriyeenayaan caruurteennii ilaa imika inayna barashar gareeyaan oy xoog in lagu cadaadiyaan bay rabaan xafiiska imtixaanaadka aroorulbu way yimaadaan kolka xaggaa laga soo caariyay haddana wasaaradda waxbarashada ay yimaadaan ayaan darada taagan waxa weey caruurta ilaa dhowr jeer waa ka hadlay waxaad moodaa dee lama oran karo waa bilaa waalid nama aynu sagootinayna agaasimihii guud ee hore oo munaasabad aad u kooban muhiimadeeduna tahay sagootinta iyo aanbabixinta agaasimihii hore professor Cabdi Cali iyo soo dhaweynta saaxiibkay Haldoor Axmed Abakar Maxamed inaynu midna sagootina midna soo dhaweyno sidoo kale waxaan ka salaamayaa ama aan ugu hambalyeynayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdullaahi Ibraahin Habane wasiir ku xigeenka wasiir dawladda iyo dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada muddadii koobnay iyo runtii waxa wanaagsan ee lagu amaanayo agaasimaha guud ee hore waxaynu ku sagootinaynaa ugu ducaynaynaa wixii uu qaranka soo qabtay waxa asaguna goobtan ka hadlay agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada Cabdi Cali Jaamac waxaana uu ka waramay waxqabadyada kala duwanaa uu qabtay intii uu joogay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxaana hadaladiisa ka mid ahaa ugu horeyn kelmadeedu waa mahadnaq waxaan u mahadnaqayaa dhammaan maxaan ku dhahdaa wasaaradda waxbarashada shaqaalaheeda kala duwan agaasimaha waaxidyada oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaan u mahadnaqayaa sidii fiicnayd ay la shaqeeyeen muddadii koobnayd ee wasaaradda joogay runtii waxaan markaa laba kelmadood ka oranayaa kelmad tacliintan ka oranayaa kelmadna waxaan ka oranayaa munaasabadda beddelka kelmadda hore tacliinta haddaan ka horeeyo tacliintu waxa weeye guud ahaan waa saddex weeyaan waxa weeye wax dhigis
كورمير يو قيمين ونقول سين تحنك واحد نجسته وحوي و و وتيرك كوبات تيرك اللي بضوا كورمير كا تيرك سدحنا وقيمين تا يمتحنات وحسن ودنكي سكاها اللي اقاسمها قود اي عصوبة او مدحوينها اتشمورية دا صومالا نصو مقاعي وسيرادة وحبرشادة احمد ابكر محمد هالدور وحانا وقا سيكا مهندق عدي سودة ويساي وحانا ويلي وقودنبين تي وحالقا سيكاها اللي حفردان السواف ميري اله ابراهيم حبان وسيرك وسيرادة وحبرشادة تلعين تسرى صومالي لان وحانا وكوار رماي waxaa la soo maqlay soo magacay wasaaradda waxbarashada 10 agaasimo guud baa la soo magacay agaasimo guud oo 10 arto waaniga waana agaasimo guud aad yaraabaan marka madaxweynuhu wuxuu tii inuu igu aaminay wasaaradda balaaran ee aniga oo qorantii maamulsimaha dalyarada dambe maamulsu tahay waana qayb ka mid ah balanqaadyada loo sameeyay isiga talaahaya ee kulmiye muqti mucaaradka ee gudaha madaxweynuhu dunida ka ah aad iyo aad ugu mahadsan tahay aan wasaaradda waxbarashada aan runtii ku cusii sida quruxda badan ee soo weysayna aad iyo aad runtii ka maadnaqeen aan agaasimo waaxidada macallimiinta shaqaalaha guud ee wasaaradda inta runtii horena u soo shaqeynay iyo kan waxaan ku wada shaqeyn doonaa wada tashi iyo suuqa saaran aan wasiirka wasaaradda waxbarashada Dani Cabdullaahi Ibraahim Abdullaah aan aad baan runtii u soo shaqeynay muddadii aan halkan joogay anigu waxaan ka mid ah dadkii halkan xafladdiisa soo dhaweynta markii la soo dhaweeyay inaan ka hadlay baan ahaa isaguna maanta inuu wasaaraddiisa ugu soo dhaweeyo runtii waa nasiib gaar ah gabagabadii waxa halka saxiixda wasiirka wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare ee Soomaaliya uu kala wareejiyay labada agaasime wasaaradda qorshaha waxbarashada baa kaga xiran qorshihii qaranka iyo qorshihii dalka hay'adaha yimaada waxay qabanayaan idinka inay u soo horreeyaan waxaad noo soo leexin kartaa dhawn waad noo soo leexin waan wada soconaynaa abokor waxaan leeyahay wasaaradda aadmi umaad ku soo noqotay arrijuu ila alxaq weeyaaro halkii xaqaad kugu lahayd ma dib ugu soo noqotee si fiican u soo fadhiiso si fiicanna u soo diyaar garow aad iyo aad baan dhammaanteenba inoo rajaynayaa guul cabdullaahi maxamed faarax cabdullaahi radaash telefishinka caalamiga karsan magaalada hargeysa